السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنقل عن ستة هالكين سقوة التمي كواركتان وحي أتعسيني يعني كان ستة ذي لما تدكو سوق قادي سوق واحد وحاني قيب كقادر يعني سيدي يوعاون لها إيه وحي كلو قلنا واقع يعني لما أنت تخاف كسوماليك كوها الله قدي يدبدو ميلي تشوغان أما قرع ستة هالنقضو ama qof qurba jooga ha noqdo ama qof qolol jooga ha noqdo oo wadanka ku nool in dadka ganacsatada ah ay caawiyaan dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa dalka ku tiirsanaa gobolada riijiga oo dhan baa ku tiirsanaa maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan waxaynu u baahanahay inuu caawino ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan shirkad ahaan dahabshiil aad baan ugu faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale wadanka gudihiisa jooga iyo kuwa wadamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno maalin walba qof bay joogtaa caawimaduna ajar iyo dheec walba ku jirtaa dhaqaalaha wadankana waa ka qayb qaadanaysaa marka intaasaa shirku ku kooban yahay aanu isugu wada nimi